gaariga aan wata gaari yar oo qareen gooya oo 20 qof isa iga horyimi ayaa halkaa iga horyimi. Dabeedna waxay noqotay inaan dadkii badbaadiyo oon gaarigayga wadada ka saareen ligdo. Saasoo isinika u dhacay gaariganna habeen hore ayuu isagana dhacay darawalkiisa waa kan isna halkan joogo oo inala joogo isna darawalkii waday gaariga. Wadada oo baabuurada iskaga horimanayaan oo meel isku dhaafa lahayn ayaa dhibaatada ugu weyn ka dhacaysa. Si markaa dadka kii dad sidan loo badbaadiyo oo ka kale wadada looga saaro u qalibmo ayay noqonaysaa. Shan habeen baan joogaa imaka, waxaan u fadhiyaa saliido shantaa habeenna hawlu maal ku jira iyo gaarigoo qodno. Kan waxaan ku toosinay biidhayaal, kanna waxaan ku toosinay arkaysaana jarka ka dhacay buurta kasii godka ku dhacay. Waxaan ku toosinay biindhayaal iyo dhagxaan aan u dhigno. Saasay dhibaatadu ugu badan tahay in gacan lagu toosiyo gaarigii oo muddo badan kugu qaadanaysa. Saliidihii oo haddana ka daata gaarigii iyo dhibaato wixii gaadhay oo magaalooyinkii loo doono oo dee la hawlgalo ayayna noqonaysa. Anigaa leh ayaan ka doortay inaan gaarigaygii ligto. Naam, waxaanu ka shaqaynaa Jabuuti ilaa Boorama, Hargeysa iyo Wajaale. Saasaan u cadiban oo saas uman majarfada wadada ugu wadna. Wallaahi dhibaatadu xoog bay noogu haysaa. Mid waa kaalka jiifo maal daraad buu dhacay, midna habeen hore u dhacay, mid waa ka dawga ku dhacay. Saasaan u cadiban oo majarfada iyo biidhadaas mar ku wadna. Sidan unbuu ahaa shil waxaa ka dhacay 22 shil baa ka dhacay. Markaa baabuurtuna isaa ugu burburtay. Markaa cid wax noo qabatana maana arag, majarafadaan inagu ku xaadhina mooyaane. Dhibaatada waxaa keenayde roobkii baa daaya, wadadii wada la sameeyey maaha, wada laga warhaya maaha. Waa wadaan majarafada un ku wadno oona dowladin waxba noo qaban. Dowladda waxaa nagu baaqaya dhowr madaxweyne hore naga tagay anagu majarafada ku xaadhina. Marka waxaanu ka doonayaa dowladda cusub inay wax noo qabato, taasaan codsanayna. Run ahaantii dhibtani maaha dhib keligii inuu ina wada haysataa, waa dhib ummadda ina wada haysata wadadani. Waxaan kulleyta arkaynaa dhibaatada maanta taalla annagu ka nimidnay gurmadkii abaaraha xeebta. Aan kula kulannay gaadiidkii markii hore ku dhacayan sii soconnay iyo kii iminka soo socday oo labadiiba meesha wada yaallaan meel laga marana ayna jirin. Taa waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dowladda, khaasatan wasaaradda howlaha guud, inay tiim wadadaa dhoobo wax ka qabta inay u soo dirto. Waa wado loo baahan yahay, waa laisla cadilan yahay. Run ahaantii wadadaa dhoobana lafdhabar bay u tahay jidka u dhexeeya Boorama iyo Looyacado. Waxaad indhihiinna ku arkaysaan sida laiskula cadilan yahay ee gaadiidkii meel mara uu leeyahay. Meel looga baydhaa male, waa hal haad oo kelihaad. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ugu baaqaynaa inay qalabkeedii la timaado ayna ballaadhiso si bilaba haado laisku wadaarto loo helo. Aad baan ad mahadsantahay. Waxay tahay runtii dhibtan dhacday ama wadooyinkan xuni galbeedku sidiisaba wuxuu leeyahay. Horta intan galbeedku marka laga soo tago wadada garbadaya halkaa maraysa waa tan, iyo wadada Jiifeed iyo wadada Xariirad waxa weeyeen hoosta ka wareegta. Haddaan galbeedka nahay, qorshaha iyagu kolka horeba wuxuu ahaa waxqabadka u horeeya xukuumaddan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo, in wadadii jidkii Jabuuti iyo Boorama isku xireeyey in waxqabadka u horeeya la nagaga dhigo ayaa kolka horeba waxa weeye anaguna aan dadaalkeeda ku jirnay ee xukuumaddana aan ka codsanaynay. Haddana waxa weeye tii uunbaa sii adkaynaynaa oon leenahay waar waxqabadkii u horeeyaha la nagu daro. Dadkii masaafurkii waxa weeye maalin walba jararkaabay sidaa u yaallaan, dadkii sidaas u kala go'ay. Annagu wiiggii anugu waxaan ugu talagalnay markii aan iminka raashinka aanu u baxnay dadka gurmadkii aanu ka qayb qaadanaynay 3 maalmood inaan ku soo hawsha gabagabaynaan ugu talagalnay. Laakiin waxay naga noqotay hadda wiig bay nala maraysaa, taayna baabuurtii oo halkaa nagu hor daadatay ayaa istaraatiijiyadeedii oo dhan xumaysay. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa sidii waxa weeye aanu codsiga iyagu ahaa in wax qabadka u horeeya lagu daro dadka jararka meel walba yaalla, in hadda
lagu daro jidka u dhaxeeya Djibouti iyo Somaliland waxa weey in la noogu daro wax qabadka u horeeyay harayna waan u cusaynaynaa imikana tii uma leenahay Rahmaan Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin Salaatu wassalaamu calaa Rasuulillaah Ilaahi baa mahadle subxaana wa ta'aala waxa kan halkan uga mahad celinaya maayarka degmada Boorama xildhibaanka Barasaab ku xigeenka bahda gaadiidleyda ee halkan dhibaato